عبدي عبد الله أحمد عبد الداري وكمي ده مشرحين تهو تاغين قبشة ده حلقة مدحوينها قل مدوك أيامان تدبوغو صلابتي مغالدة دو سمرابة عاسمة دولة قبلات كي قل مدوك غرون كديار ده مغالدة دو سمرابة حاكوسو دووية مسؤول كان مسؤولين كترسان مامول كدقمة دو سمراب حلوانا كترسان قلها شعب كبرلمان كدولة قبلات كي قل مدوك يقايبها كالدوان يبلش ده مغالدة دو سمراب وغرون كو تغيسو دووين تمشرحة عبد الداري ayaa markii uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxa loo soo galbiyay hooyga uu ka degan yahay magaalada halkaas oo warbaahinta uu kula hadlay waxana uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono horumarinta deegaanka Galmudug hadii la doorto dhanka kale waxa uu mahadceliyay bulshada soo dhaweyntiisa ka qayb gashay oo uu kaga mahadceliyay doorka ay ka qaateen ololihiisa doorashada ee halkan kaliya waxa uu nimid waxa weeye mahadnaq aniga mahadnaqayo taageeradiina ee ay la garab taagantiin mar walba waxaan kala rabaa inaan xasuusino Galmudug kulligeen waxaan nahay dadkii ehelka u ahaa ayaan daro Galmudug sidii loo aasaasay ilaa hadda waa han qaadi laadaha sababtu waxaan qaadi laadana waa cadaalad darro aniga si gooni iskuma amaanay laakiin waxaan aaminsanahay qofka duu rabo sumcad mid aqriib mid adduunba public service ka wuxuu noqon karaa wax ajri xasanad ka hesh wuxuu noqon karaa wax dambi iyo aqraada ku seejiya waxa ka bilaabanaysa niyad qofka niyad u leeyimaada ka bilaabanaysa haddii niyadada tahay inaad dadka xuq qabato ilaahayna ku fududeynaya adigana ajir xisanaad baa ka helaysa haduu ilaahay yiraahdo aniga haduu meeshan ilaahay iga wado maanta waxaan fadhinaa in madaxweynaha la doorto xaq Alla way ka qoran tahay waa ka diyaar xikmadana lagu qariyana waa inaan dadaalno dadaalkeena waa tan ahayno haduu ilaahay marka noo garto inaan meeshaas madaxweynuhu ku soo baxno oo ilaahay i garto inaan madaxweynuhu ka noqdo waxaan rabaa inaan si cadaalad ah ugu shaqeeyo waxaan rabaa duu ila inaado inaan adeega bulshada oo ay ka bilaabato isbitaalada iyo waxbarashada iyo joojinta colaadaha laftigooda oo colaadaha dhibaatooyinka ugu weyn ee gobolka haysta marka aan bilaawno inaan la hadalno dhalinyarada xildhibaanada waliba mustaqbalka iyo masiirka in laga tuso macnaha ayaga laftigooda in wax lagu ciyaarayo ama waxaan rabaa maanta in ma taqaana go'aan laga gaaro inay tahay masiirkooda iyo mustaqbalkooda inay tahay waxaan aaminsanahay hadii fursad la isku siiyo xildhibaanada in lala hadlo kambeen rasmi ah la galo waxaan aaminsanahay dad badan qulubtooda isbedeli doonta oo xaqi u helin doonaan qofkii uu arkaan inuu hoggaanka sax u yahay badi musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socdaan howlaha doorashooyinka waxaana la filayaa in bari la qabto doorashada gudoonka baarlamaanka Galmudug oo bilow u noqon doonta tan madaxweynaha Galmudug oo la filayaa in iyana jadwalkeedu soo baxo Abdullah Warsamir Somali News TV Dhuusamareeb.